بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مركو هوري وحان ربا هلكان إنا ويبتع سيديو لمان شعبك الصوماليات قرهان شعبك جبلان فالكي أرقق حلها إيه إيقستين داتك نبديد داها وإلا بيكسدين داليرا صوماليات إسبورتسكا انتي لما تألهم نحريستو انت داوة عن إلهي وحانقو بريينا إنو عفما ديدك السيو waxaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed marna nama niyad jabinayaan qoloyinka nabadiidka ah waana inaan fujignaana xilli doorashada lagu jira waa inaan aad u taxadarnaa kana hortagnaa shacabka Soomaaliyeedna ay meel kasto ay joogaan ay soo wargeliyaan ciidamada amnigooda si arrintan looga hortago mid labaad waxaan rabaa halkaan inaan kaga hadlo waxa way safarkaygii oo hadda alxamdulillaah Ilaahay soo nabad celiyay safarku wuxuu ahaa safar aan ku guuleysanay midka koowaad wuxuu ahaa safar waxbarasho oo ay nagu casuumeen GBE Global Education Partnership oo Soomaaliya markaas la garab istaagan gacan siinta waxbarashada dadka saboolka ah oo sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar runtii qayb weyn ayaan ka qaadanay qayb muuqatana waa ka qaadanay si wanaagsan oo nalagu soo dhaweeyay waa inayna garab istaageen sanooyinka soo socotana waa u codaynay inayna garab istaagaan annagana aan wixii gacanteena aan ku garab istaagno waan u gacan taagnay si wanaagsan uu ku soo dhamaaday waxaa isna barbar socday kulamo aan la yeeshay dowladda Ingiriiska ra'iisul wasaarahooda Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda oo aan ka wada hadalnay doorashooyinka humanitarianka amniga guulo la taaban kara ayaa iyagana ka soo gaarnay oo waxaan isku afgaranay in wax kasta oo uga baahanno oo macquul ah ay hore noola garab istaagnaayeen haddana ay dadaalkoodu sii labanlaabayaan waan isku soo afgaranay isku soo wada duub shirka safarkaas wuxuu ahaa safar Ilaahay nagu garab istaagay guulo fiicanna aan ka soo gaarnay alxamdulillaah waxaan rabaa halkaan inaan uga cudurdaaro jaaliyadda UK runtii waa jaaliyad ballaaran oo ka mid ah jaaliyadaha ugu ballaaran ee Soomaalida ee dibadda ku nool oo u diyaar garoobay inaan la kulmo laakiin iga hor istaagtay caqabada COVID-ka oo ay jireen COVID-ka cudurkan oo ii ogolaan waayay inaan aado meelaha qaarkood aniga oo dhowraya registration-ka ama hanaanka caafimaadka ee dowladda UK marka uga cudur daaraya insha Allah marka la isku soo noqonayna sidoo kale shacabka Soomaaliyeed sida la socotaan doorashadii way noo bilaabatay Jubaland way bilaawday sanadkii ay ku bilaabeen insha Allah dowlad goboleedada kalena sida la socotaan way bilaabayaan maalmahan soo socdo laakiin waa inaan dadaalka kor u qaadnaa oo aan kordhinaa hawliga doorashada waqtigan waa cariiri qof kasto oo madax ka ah dowlad goboleedadaasna waa inay saxdo u xirtaan sidii hawshan aan ugu guuleysan lahayn Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baraynaa inuu noo fududeeyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan hawshan inay noogu dhamaato si wanaagsan dalkana uu doorashadiisa saas inoogu dhamaato insha Allah.